kum subax wanaagsan maalin wanaagsan duhur wanaagsan galab wanaagsan xilli walba ku tahay wanaagsan xilliga muuqaalkan aad daawanays wanaagsan isu soona ka dambe xiise leh waa anigoo ah walaalkii maxamed buskud halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena maxamed buskud official waa nabadoonka youtube haddii aada nagu cusub tahay oo ay tahay markuu warisano soo booqato waa codsi subscribe saar gambaleelka furo videoga like saar like saar yahay iloobin haddaaba soo gashay shuruudaha channelka waxaa ka mid ah like inaad dhagaha uga camaamatid channelka waxay naga caawinaysaa like waan dhiirigelinaysaa si aan muuqaallo badan usoo samayno kow labo muuqaalka ayay waxay naga saacideynaysaa likta inuu meel dheer gaaro meel dheer hadduu gaaro asxaab wanaagsan oo like you boqora wanaagsan channelkiiga inta ku xiran kulli positive waay waayo channel la wada leeyahay waay ay nagu soo biraan asxaab sidaas oo kale waana ku mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelka maalin kaloo cusub maalin kaloo qurux badan isoona ka dambo xiise leh anagoo caafimaad qabna adigoo caafimaad qabada isoo laaban waa alxamdulilah waa alle mahadi alxamdulilah dhado caafimaad qabada soo toostay channelka ayantan waa taqaaniin cilad ciladaa ku socotay adoo xun xoor maku qaniinay maray adoo ciladii asoo ku socotay aba shalayna nalaga jabsan rabay oo fiidiyooyo badan la tirtiray marka waxaa idinka codsanayaa saan kor ugu soo qaadno like saar likta waxay naga caawinaysaa muuqaalkan adoo like saana ka bixi likta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu dad badan gaaro dad badan hadduu gaaro asxaab wanaagsan oo adoo kale inay nagu soo biiraan anagan dhiirigelinayno tahay shuruudaha janaalkana likta subscribeta iyo kafeega soo qaado haba isku soo gelin haddaadan subscribe iyo like saarin okay waxaan rabaa marka qiso yar oo lagu soo qoray wargeys ka soo baxo norway news oo soomaaliyeed norway somali news lagu soo qoray oon aada uga xumaaday sida ayaantan baa la wada socotaa waxaa soo badanayay soomaalida guursato ajaanibta ayagoo dhahay ajaanibta waa romantic gabdhaha soomaalida waxaa ka wanaagsan ajaanibta wiilashan ay ku faanayaan gabdhihina ay leeyihiin ragga soomaaliyeed romantic maan ajaanibta wanaagsan ajaanibtaan guursanayna laakiin waxaa ogaataa gabar soomaaliyeed ama wiil soomaaliyeed si walba u xun yahay xaas ama gabadha ama wiilka soomaali ugu xun way ka wanaagsan yihiin ajaanib kuwa ugu fiican ajaanib aniga waxaa aaminsanahay guurka ajaanibta marna waa kasoo horjeeda fikradaas soomaali guurs waxaa taqaana waxaad taqaana ku waxaad taqaana guurs waxaad taqaana ku dhalanaya la yiri haddaa gabadha isfaham weysiin soomaalida ilmi makaa dhuumanayso makaa carareyso barnaamka duu weynaada hataa toltol iyo qaraabi ee leela lasuu yeera wix dhan waa la xalina caruurtaa waa ka warayna lakiin ajnabi haddaa isku dhacdiin ruushka laga rida caruurtaada intay ku arkeen waxaa loo geyna khabiiba loo geyna maxaa arkeeday denmarki ka dhacday waa wiil soomaaliyeed oo gacan u qaaday xaaskiisa oo ajnabi ah wiil soomaaliyeed xaaskiisuu dilay gacanu u qaaday sigaar haashuu ku damiyey okay feera yare wixii lagu hayay gabdhaha soomaalida ula tagay ajnabi haashkiiu ku damiyey maxkamada laga dacweeyey waxay ku xukuntay 5 sano xabsi ah kadibna tarxiil in loo tuuro waddanka soomaaliyeed okay soomaaliya si walba u wanaagsantaa ilaa maxkamad islama gaaraysin tol iyo qaraabaa dhammaynaysa qoraalku waa dheer yahay waa idiin soo koobayaa maxkamad ku taal magaalada otense ee denmark ayaa xukun xabsiyeed 5 sano ah iyo tarxiil isugu dartay wiil 22 jir oo soomaali ah oo ku eedeysnaa inuu gacan u qaaday gacanqaad jirdil kufsi u geystay xaaskiisa uu kufsaday yani kufsi meelaha waxaa loo yaqaana aysnaanta iyadoo caawa diyaar ahayn oo aan godlina xataa uma dhawaan kartin haday kugu adkaysa waa seexanay le xoog ma jirto 22 jirkan ayaa ku koray kuna dhashay denmark feera yare nin soomaali feera yare dhaha mugtah feera yarahan faraxan 22 jir waaye wuxuu ku dhashay kuna barbaaray denmark oo weligiisba dadka soomaali ka yimid ma ah soo awel waxaa dhihi soo galowti a dhaqanka sharciga aqoonna wax ku dhiilmaano okay islaanta uu saas u galay uu qabay xaaskiisa uu jirdilay sigaarku cabi ku damiyey ayadoo raalli ka aheen oo u tagay oo kufsiga la dhahay intaba lagu xukumay waxay tahay ciraaq ay ahayd soomaali ma aha sadam xuseen aan isla aada bu ciraaq laga dhaha ciraaq waxaa taqaan guurso waxaa taqaana ku dhashay wallahi been ma aha okay 22 jirkan ku dhashay kuna barbaaray denmark ayaa dhowr maro hore lagu xukumay dembiyo la xiriira dhac burcadnimo iyo eedeymo kale horeyoba ninkan waxaa waaye uu beerta ugu jiray okay magaciisa waa qarinayna magaciisa ma sheegayno dembiyada ay xeer ilaalinta booliska
odense ku eedeeyay 22 jirkan ayaa waxaa ka mid a inuu garaac gacan qaad u geystay xaaskiisa, sigaarna uu ku damiyey xaaskiisa oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka ciraaq. Waa ku damiyey jinsiyagar ay u naqatay bash gabdhii soomaalida ma umalaysa oo wax walba laga samaysanay. Soomaalidu haddaad diishid wax walba u garaacday, xataa haday ku dacweyn rabto bilee wareeha walaalkaa waaye isku cidaa tiin ama isku toraa tiin soomaaliyaba isla tiin xataa wareeha arrinta hoose xeer hoosaada lagu dhamayna joog ma jirto. Okay, ciraaq sidoo kalena u geystay kufsi ama galmo xoog ah, yacni iyadoo raali keen meesha waa taqaaniin xajiyin hadday caawis kaa sii jeysatay lugaha isku dhegsato adig waa sii jeysanay leh xoog wax laay ma jirto, ama lugta qaba waa jiida anaa qaba xaaskaygi waay waxaas ha dhammaadeen. Okay, dembiyada xeer ilaalinta booliska ozens ayaa 22 jirkan maya u geysmahano sida ay qoreen warbaahinta, 22 jir soomaali ah ayaa xaaskiisa ku bartay khadka internet uu ka keenay marka horeba, isagoo markaas uu ku jiray xabsi uu ku jiray kuna xukunaa dembi. ilaahu nagu shartir, ilaahu nagu shartir. Naagta markuu baranayay oo internetka ka baranayay maruu xukunaayo xabsi ku jiray, door mara loo digo xabsi u galay. Abuu cali qofkii xabsi lagu barto xabsi le looga tagaa mugido aydan aadan ugu xunnahay. Marka waxaa xukunkaas loogu geystaa layiri oo asoo weligii soomaali tagin, asoo soomaaliyan ku dhalan, asoo meeshan ku dhashay Denmark oo meesha ku barbaaray oo dembiye badan uu kalaalay, dembiyadiisa badnaa way soo laablaabteen, dembiye dhowr maruu xabsi galay, waa loo digay kama dambeyso. Haddaa markaan gishid waxaa layiri waa lagu tuuray. Marka xaaska dusaasku sameeyey waxay go-aansatay dowladda Denmark in dhibaatooyinku soo wada hadda kadib bulshada ama dadka danishka u geysan doon ayay ka hortagayaan. Saasaa qor iqiiciisa laiskula tuura. Waxay dhaheen Denmark intiisba maxaa lahay dhibaata nagu badin lahaa oo dad danisha waddanka u dhasha wax u gaarsiin lahaa, dhowr marna loo digay. Qor iqiiciisa xididka laga siiyey waxaa layiri 5 sano xabsi ha maro, Soomaaliya laga tuuraya. Miskiinka waa ka xunnahay dhibka ku dhacay, dhibaatooyinka wiilish soomaaliyeed qurbaha u dhacaada nagu xunnahay, asoo yar 22 jira mustaqbal heysta, wadan nabada joog ku dhashay, jaanis heysta wax ugu barto, xataa waxbarashada wax lagugu siinayo maanta, ilaa heer daktar, ilaa heer jaamacadeed uu ka bixi karo, wadankiis beri wax u qabsan karo, meeshuu joogo shaqaysan karo, jaanisku heysto annaga masuu haysan waxbarasho, annaga waxaan haysanay iskuulka damaanta alcimro ingiriiska le bisha 5-teeda daada geyna iskaagana lijiriya bax dugsiyadaada geyna waa nalburin jiray, laakiin meel waxaa joogtaa lagu leeyahay lacagtan qaado wax ku baro, war isku filow horumar gaar. Wallahi ma aqaan, waa dhalinyaro, waa intay talaga boodaan geedka boodaan. Laakiin waxaa la yidhi sida ku qoran warbixinta, 22 jirkan soomaaliga ah ayaa warbaahintu waxay sheegtay 22 jirkan soomaali gabadha hooyadeed, sida ay qoreen warbaahinta, hooyada dhashay gabadha uu 22 jirka soomaaliga qabay ayaa aragtay gabadheed oo gashan ookiyaalaha qoraxda xilli ay ku jirto gurigeeda. Hooyadaasaasa ugu sheegay sinfeed gurigeeda gudihiisa, taas oo ahayd wax aysan caado u ahayn. Shaki weyna gelisay su-aalo dheer kadib waxay ogaatay ookiyaalaha waxay ku qarinaysaa nabar isha uga yaal uu ninka ku dhuftay hooyadiya, sidii booliisku ugu wacday. Okay, gabadha waa iska qarsaysay dambiga markuu dilay oo isha wax ugu dhuftay, jansiigar siga camal ugu damiyo feer teeb camal u garaacay, ookiyaalay qarsaday qaadatay hooyada markay timid way qarinaysay indhaha joogta uga dhacday. Hooyadii ogaatay ookiyaal guri lagu wato, sidii booliisku ugu wacday, sidiiaan lagu qabtay, sidiiaan asagana go-aan loogu gaaray in la tarxiilo, waxaa lagu xukumay in la tarxiilo. Soo dhib maaha adoo waddan jaanis haysto, fursad haysto, kan haysto, maanta sharcigan waa lagaala naqan, haddii lagu tarxiilay sharci waa lagaala naqdin fat fursadda iska khasaariyeen bal dhalinyarada soomaaliyeed dhibka haysta balwadaha waxaasa dadku geynahay aadan ugu xumaado. Wallaahi qof jaaniskan haysto anagoo dhanna ma soo maran jaaniskan. 22 jirkan soomaaliga ayaa sida ay qoreen warbaahinta Denmark ku dhashay kuna barbaaray Denmark isagoo oo aan xiriir fiican la lahayn dadka lagu xukumay, isagoo aan xiriir fiican la lahayn dadka lagu xukumay in loo tarxiilo ee Soomaaliya, luqadda soomaaligan aqoon dalka ha dalka loo xukumayna Soomaaliya weligiis ma tegin, soomaaliga si fiican uma yaqaan, sidaas ay tahayna waa lagu sii tuur. Waxaa la yidhi faa'iiduu keenaya waxaa ka badan dhibkuu keenaya, horey ha loo tuura layiri waddankiisa dhaa mustaqbalkiisaas ku baabaaya. Walaalayaalow, ajaanibta guurkooda ha la iska daayo, soomaaliga guursada.
والله الصومالية وحن كولا تلينا يا إنك استوحوا ولا على فيهين رومانتيا سياري فيورا سياري وحس لغو قد قضايا والله إنه يكو سرن يكو سرن نين صومالي وحكو الله أمالي أدنا قبر صومالي وحكو الله أمالي ما أنت قبر أنا دي إلمو رش ما تويلو وحكو مدل ما أنت إلمو دي أولا اللي هذا ساس أودلو عند قوال غاقا العراق اللي يجيب سي كوريا سنكرتا مرا سنكرتا وحالا قاضي سوريا اللي يجيب وحالا قاضي وحالا يجي روش وحالا قاضي جامايكا اللي قاعدة تور ويلك أم عنو قال أنت تقول الثاني لكن صومالي ولا سيقان راس كان بقول راس عسير الدلجي عنو الخرابي طلي الوسور يعني نبوا البوكينا يا بركا صومالي قال سك بورس أنا هان تقفل كل ما تليه محكمة أيا جو أن كذا ترحيل ككوسة ليسي كهرتك الدنبيو ويل كان جيسن كارو مستقبلك أوكي ما دام او موجي انو سن كجوك سن كرين جلستا فالدنبي ديدا لوغا ديهي دور مارو غالي كبادان عراقية دمركو برناي بحبسي كجور اونلاين وكاها افر مترو كجور لينتي لينتي ارجيسا لينتي بلاد بلشاوي اسوع عبا ايو وكجور اونلاين ايو برتيب ما انتو حان اهمي سنة هاي كبادا اساس قتلا ايو وسيجار كود دمين ايو وجوبتو لغو هايو هذه الصومالي تهي صدق هذا أطم راوع كوارتيني الصومالي هان لهت ما آمن سنة إن الدولة تدعوين لهت ما دعوين لهت هر حساد يدت كي على وعلها أصلا ولا سكدي لها ودك يساس كي حماش ودك يسجو كبرنا نسي ترتيب تدي والله غفر لها ما يقع قبل الصومالي أجر تزداد سوق هذا ديل كان سيجار كان واحد شيء كوه هاجر هاش قبل قدمي أصور نهر قدمي قبل آخر ليش إسكا مسيين وإلين عرفت أبوه درتي سيسكا صبر وكوشي انا لا كان رومانتيك لها جعل جعل عشان اسجي بلاي بلاي من نقانو اللي بقيلان عني انجيري سيدي عدي انا لسيي وحنو انا اكسن قبلين انا اسكا قرسن فير يري انا قرستين اديك انا انا عاش دودوب انا قرسن عاش بالبلار انا قرسن لا لسكو قاتو علوشان كوسن مجيبان ير ير مالحان بدارتله نوقات رك سومالي انا سي سبيك شقه كوملي روماتيك شقه كوملي نوقات اديك لا لاب كان دودوب كان ايد مقادنينا بعوينين وحين حرت كل دونت وعلى سكو هذا خات وعلي ريس مورتايس بحال سالينينا مرغويل كان ادر او نحي قصديسا بدنا قصوين كانوا كلنا وادعان حتى قد بدا ارك ويدي سو غدين دونا اجنبي ادا غورستي مر والبو كوتشو عرفت ان دوين كرت ان ترحيل أما قلت إذا جيت مرة ويسوق عفين جالس في قوالا بركبورك صوم على ده كده ده باي باي